مسافرين تان او كبحي مغالا دا مغدشا ايا سفر واه ديگان يدقموين كاترسان غوبالا دا دحا اي دولت غوبالايت كا قلمدو واحا اي نكام ببحين مغالا دا مغدشا عاسي مادا دالكا برسمار كا اي غارين دقمادا عدالا اي غوبال كشابيلا دا دحا ايا هالكاسي واحا كوحان باي سيدا اي شاگين عيدما ملتري او كاترسان كو حوغ دالكا صوماليا اسلامار كان ويدي شروضا ان هوري لووي دي جرين قاديد كا سفر كا اي اديك سادا ودادا عدالة اي قبل كشبه لدى دحي شروضاها سي او اي كمي ديهين ان لووي دينا يو دامين حلبانو اي لا اي حبنا كلا او كسي سرا اي او دينا عدولاد دا فدرال كا او قاديد ولبا لقدونا يد دامين او غارة ارين تاسو اي شاگين ان اي واركان عقبد وين وحا اي كوبية شبادون تانا اي تهي كليا ان مركاسي لووي ديو daqalo dhowr boqol oo dollar ah sida ay warbaahinta shabeelle u sheegeen qaar ka mid ah darawalada gaadiidkan safarka ka xeynaya iyaga oo ka codsaday dawladda federaalka ee Soomaaliya in arintan sida ugu fudud ay u soo farageliso maadaama gaadiidka la xanibay ay aad u tir badan yihiin waxaan ku soo nahay meesha ay degmada Cadale meel milisiri aan haysta oo gaadiidkan haysta dibaato culus la lagu haya dibaasoo kamid ah noo qaadnay dad haweena oo masaakiya oo aad u hayada u soo gabalada dhexe iska xanuusan yihiin ay u qaar xanuusan yihiin dhimada lala laayo shalay laayo halay laayo saakay intaas waxa dhowana degmada Cadale fahan waayahay maxay idin sheegay ragaasi idin ku dhagan waxa nala sheegay oo nala yiri waxa la idinka rabaa gaadiidka aad wadaatiin qabiin dabaanadaas oo ah in aad keentiin nin xildhibaan ah ama sargaal ah ama isha wasiir ah ama guddoomiye degmada ma fahanta haye annagu waxaan qaadnaa dad maras ah oo aad u liita oo aan diyaarad ka bixi karin iska waayeela aad u xanuunsan laga yaabo ilmuhu inay xagga uga soo tagaan qodobka maanta qaad meesha ku xanabay ilmuhu qaar ka mid ah gobollada jiraan ay u socdeen markaan ku neeray wargaarigan maraya degmada Cadale wax laga yaabo gaari todoba soo habeenimo iyo lix saac maalmeed ama siddeed saac habeen inuu yimaado xildhibaan soo ma jeedo wasiirro soo ma jeedo ayo soo wax kaloo ka bedelan amni wixii ku salaysan diyaar u nahay si kale loo dhigo fahan waayahay marka inta markaa isku mari weydiin maxaa dhacay waxa dhacay in la yiri haddaan xildhibaan haysanina ama aan keysanina guddoomiye degmo ama aan sarkaal aadna haysanina ma gaarigaan ma gudbayo fahan haye haraa marka wax ka soo aan nimankan weydiinana saraakiishu wixii ku soo celceliyaan amarka madaxweynaha federaalka bixiyay waxaanu u maraynaa inuu yeelo dadka guddoomiyaha xal dhibaateeyo waxaanu saraakiisha wax u diraya madaxweynuhu inuu laftigooda xisaabtan ku sameeyo waxaanu umada lagu hayo uu dareemo anagu amni diyaar aan u nahay waxaan ka soo bilownaa waayay gaari ka rarto naba sugada baarta oo xafiiska hor joogta qorto walba jarjarta macluumaadka dadka la diraa oo qof aan macluumaadkiisa la dirin amarka ma soo baxo in maanta military nagu yaraada haddana haddaba xildhibaan la imaan ma gudbi kartid aaday caqabad nagu tahay waxaan leenaa taliya xoogga madaxweynaha federaalka ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka qof kastoo islaam wax ka qaban karta in nabaga qabta dhibaatada lagu hayo waayahay ma waxaa jirta wax dhaqaalood idin kula xujeenayo ilaa hadda dhaqaalo nadama sheekh laakiin waxaan dareemi karnaa caqabada noocaas markay yimaadaan haddaba si isfurdaabay wax la yiraaha ku xiga ma fahan ee wax dhibaatada lagu hayo horta marka koowaad waa sahanka iyo sirdoonka milatariga Soomaaliya kontrol loo sameeyay nimankaas inay ku magacaaban yihiin waa baahurta lagu celiyey waxaa liya qofkii dabiinaa laga rabaa gaariga saarraaye gaarigii dabiinaa laga rabaa markay naloo sheegay waxaa kaloona lagu saddexeeyey daska koonfurta ka yimaada haday racan weyn yihiin iyo haday jareer yihiin iyo qolooyin kaloo lagu dardarayba ma gudbi karaan oo xagga looma ogola ayadoo ay ka mid yihiin dumar hadda matalan dusareeb oo kale qaar degan yihiin koogura-aal degan yihiin ilmahoodii ka soo tegay oo dakhtar iyo wax noocaas ka soo aaday ilmahoodii xaggay jiraan in la yidhi cadalaha laga celiyo gadaal la loo celiyo waxaa meesha yimid guddigii baabuurta guddigii leeyihin guddigii gaadiidka waxaan ku warbixinay baabuurtan inaan annagu damiinanno annagana damiinno kastou yaha annagana loo diro maadaama anagu aan kooban nahay baabuurta laakiin ay tiro badan yihiin kadibna aan baabuurtaasii damiinano xilli kasta annagana la heli karaa gaadiidka la shaqeyno gaadiidkeeni a socda waxaan ku niri annaga saacad kastaanagana la helaa ciidamada amnigu waa maadsan yihiin waa la shaqeynaynaa
عبد الفتاح محمد عثمان شبيلة تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر وحواري سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران انكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو كهذا البلاجة